shaki kuma jiro inay jiraan dhalinyaro badan oo hibe u la orodka laba tartan ayaa toddobaad gudahood lagu kala qabtay magaalooyinka Laascaanood iyo Garoowe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soo labadii November waxaa tartan loo qabtay in ka badan 100 dhalinyaro oo u tartamay 50 km iyadoo tartankaasi ay hirgelisay jaamacadda Sahal University waxana kaalmaha koowaad iyo labaad kala galay Maxamed Cabdinuur Kilibaato iyo Xamse Jaamac Hadaari toddobaad kadib magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxay marti gelisay in ka badan 200 oo dhalinyaro oo isna orodkaasi ahaa 50 km waxana gobolka Soo u tartamay Kilibaato iyo Hadaari iyo Cabdiraxmaan Cali oo gobolka Cayn matelayay soo dhaweyn si weyn loo soo agaasimay ayaa loo sameeyay dhalinyaradii orodyahanada ahaa iyadoo soo dhaweyntaasi ay soo kala hadhin dhalinyarada guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soo محمد كليباتو iyo Xamse Hadaari tartankii orodada ee 50 km gobolka Soo lagu qabtay 2 November waxay ka kala galeen kaalmaha koowaad iyo labaad markala Puntland Maxamed Kilibaato iyo Xamse Hadaari waxay kala galeen kaalinta koowaad iyo kaalinta afraad waxa garabkayga midig taagan Cabdiraxmaan Cali Yuusuf oo gobolka Cayn u tartamay galay kaalinta 12aad soo dhaweyntan quruxda badan qayb ka ahaa dadkii loo sameeyay dhalinyaro aad u fara badan ayaa halkan bacadka u taagan waxay isu keenayna waa dareen ah in guud ahaanba gobolka Soo uu guuleystay dareenka ayay dhamaanba inta halka joogta ay ku soo dhaweynayaan marka koowaad waa gobol ahaan gobolka Soo hadaan waxaan soo dhaweynaynaa inankii kaalinta koowaad galay tartankii gobolka Soo sidoo kale tartankii gobolada Puntland kaalinta koowaad galay orodkii 50 km Maxamed Cabdinuur Kilibaato iyo Xamse Jaamac oo isna galay kaalintii labaad tartankii xagaana ka soo galay afraad sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Cali Xukun oo isna gobolka Cayn ee buu hoolay wardiyay kaalinta 12aad ka soo galay tartankii Puntland inta markan ka gudbo ka dhalinyaro ahaan waa noo sharaf inaanu iyagu waajibaadkoodu way guteen gobolkii magaciisa kor bay u qaadeen annagana waajibaadkii nagu ekaa waanu gudanay waanu soo dhaweynay iyagu kaliya may guuleysan Kilibaato kaliya ma guuleysan Xamse kaliya ma guuleysan gobolka Soo oo dhanba guuleystay guusha aan soo hoysay inta markan ka gudbo haddaan tusaale eridisiyo iyo dhiirigelinta haddaynu isberber taagno inankii galay kaalinta 8aad ee u ordayay gobolka Nugaal waxaan arkay iyadoo si wacan loo dhaweynayo oo la leeyahay wuxuu mateli karaa qaran Soomaaliyeed ama Bariga Afrika innagii keenii wanka galayna waxaad moodaa in Soo ahaan aan idinku khasbino soo dhaweyntii marka waxaan jeclaan lahaa tartamadan kuwa ka dambeeya annagoo idii abaabulin inaad soo dhaweynteedu ku garataan waan ku rajo weyn hadii aad leedmo haddaan tusaale eridisiyo ninkan orodkii uu Soo galay wuxuu ahaa labadii qof ee ugu dambeeyay aan qorob ka mid ahaa garanku ku ordayay waxaan uga qaaday orodyahan kale haddaan tusaale eridisiyo wuxuuna ku guuleystay in uu kaalinta koowaad galo laba qof baa xaggan la qoreeyay labadii qof baanu ku dagaalamnay siduu uga mid noqon lahaa ilaahay waa ii fududay aniga iyo rag kale badan waan qornay haddana ilaahay wuxuu qoray inuu kaalinta koowaad galo waxaan ku rajo weynahay oo iga go'an aniga iyo bahda gobolka Soolba inaanu aalimitadiisa iyo daryeelkiisa iyo dhiirigelintiisa aanu diyaar u nahay orodada Afrika laga qabanayo iyo kuwa kale aanu la xidhiidhno meel wacan bay hadirno maraysaa orodyahanno badan baa markay arkeen soo xidhiidhay hadday Jabuuti tahay Cabdibile Cabdi oo aabahay saaxiibkii oo qadar hadda ku sugan oo isna xidhiidh aanu la sameynay waxaanu ku rajo weynahay orodada sanadka cusub in uu meel weyn gaari doono uu hoggaamin doono bariga Afrika Maxamed Cali Nuur Kilibaato oo tartankii orodka Puntland kaalinka koowaad u soo galay oo ku soo dhaweynaya magaalada Laascaanood sidaad la socoto ama ninka wiilka yar dhalinyarada ah wuxuu ahaa tartankii jaamacadda Sahal ay inta u taan qabanay ee magaalada Laascaanood 50 km
أردجي أما ويل كده نرى كالين ككوبات قلي أيها مرول بهدنا هي بهدا كان عدد سهل يجودهان تبينها سهل سوفتوير وحنا جو عن وارميس ورا كهرو يين عند نرى ده وود دو ده صار صارنا وود دو ده تصنه وترتن كي لبا سدحات بوها كان لا سعاد كو قبرنا كي كورين لا سعاد ما كو قبر سنة كور كي يوسف كورين وحنا كو قبرنا مقالة بوساسو وأنا نرى سومالي ميل شو كان بوصل جنا كل رجلنا حرب عيد كسر مقال كي دعوة نس إن ويل كده نرى ده وود سعاد ركتان لا سعاد أردنا وانك وقلي بنتلان وانك وقلي إن عدي كلاس هل كاكسي دقاتين كرتين لسي دقاتيو توبر في عن لسيو إلا هير عالمي إلا سعسيو أيان هو ده عمرنا يقف قصة مقال كيغا داوانا يو لكن شكوك كان كياناي روحان درين كيغو آد بيوك أحسين يحي فرحادة نسوكو بكريم باندريم يا هل كان روحان تيمر كوكو باد يو مر لباد يو مر سدحاد بيوحان ومي هاد علينا يا أن أو أن هنتي آد يا آد ومي هاد علينا يا أن أبالك سيكل كودي كرين معلم برالي أو هنتي ريكلين بدن يو يعني هي دلال بدن نسيي أو هل كان نجار راعي أردك هل كان نور راعي أرنا هاند هدي على ميتة هاي يهدي عقل هاي يهدي ده ركلم بده هاي نسيي مركام عن لك آد يا آد فنتي وحن وين بهد علينا يا مهد وين بنو مهد علينا يا دلنت بدن شرف تل كوبل كسول هل كان شو دوين تا آد يا آد كوا عن نو شو دوي سنة آد يا آد بنو مهد علينا يا waxaan garo halkan uga mahad celinayaa salwaan abdunuur xaashi oo kabtan dhalo lagu magacaabo oo runtii nin aad iyo aad dhalinta u dhiri kaliya ah oo gobolka sool jooga xafladan iyo waxaan soo agaasimay oo soo qaban qaabiyay waxaan leeyahay inuu dhiri kirintaada halkaa ka sii wad dhalinyarada sida wanaagsan ee quruxda badan aad ii soo dhaweeyeen aniga iyo saaxiibkay oo ka socday gobolka sool kilimato waxaan kaloo halkan u mahadinayaa macalinkay buraale oo si wanaagsan oo qurux badan oo soo qaanqatay halka neeg xeey garow nageeyay aalamta fiican nasiyay waxa laga yaabaa inuu qayb ka ahaa guulahaygii sababtoo ah wuxuu ahaa ninkiina dhiri geliyay oo nawaday waxaan kaloo halkan ka mahadinayaa kooxdeeda qaaliga dabka iyaguna markasta waxay yihiin kuwa garab taagan maasha allah waxaan leenahay gobolka sool runtii waad ku mahadsantiin sida waxaan soo dhaweeyeen waan idinka filayay waayo gobolkaygii labaad kowdhe marka wax aad baan faraxsanahay hambalyo baan leenahay waad mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu